madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku filan karaan amniga guud ee dalkooda. Wariyaheena Aasiya Cismaan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay hawlgalka Amison iyo suurtagalnimada inay ka bixi karaan xilligan dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dadaal dheeraad ah la geliyay sidii loo dhisi lahaa ciidamada dawladda hadday ahaan lahaayeen military iyo police intaba, isagoo sheegay in la dardar geliyo ka bixitaanka ciidamada Amison. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay isku tashi ballaaran oo ku aadan ciidamada dawladda Soomaaliya iyo siday u hanan lahaayeen ammaanka dalkooda. Jabuuti ayaa ka qayb ah howlgalka midowga Afrika ee Amison iyadoo ciidamada ugu badan ay ka joogaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Baladweyne. Hadalka madaxweynaha Jabuuti ayaa imanaya xilli madaxweynaha dalka Uganda uu u sheegay golaha garsoorka dalkiisa inay jiraan dalal badan oo lahayn dowlad maamusha, isagoo sheegay in tusaalaha ugu dhow ee lasoo qaadan karaa uu yahay dalka Soomaaliya.